barnaamijka cafis ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana hoolka hotelka Five Star, waxaana ka soo qayb galay culimaaddiin, saraakiil, siyaasiyiin, nabadoono, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadda dahfurka barnaamijka cafis si qurux badan oo loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaana halkaasi inta munaasabadda ay socotay hadalo ka soo jeediyey dadkii ka soo qaabgalay munaasabadda cafis, waxaana ka mid ahaa Suldaan Qaamuus, iyadoo dhalinyarada uu ku ammaanay sida nabadda iyo isdhexgalka iyo cafiska inta ugu shaqaynayso. Sharaf kale, haddii la weydiiyo iscafisku muxuu yahay, day haba riisir ay ku sheegaan, waa yaqaaniin iscafisku waxa uu yahay. Marka faradiga u dhexeeya in la iscafiyo in la diro intaa kaliya wuu marsan. Waa sax weeye, magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Midug dadkiisu waa mid, waa walaalo. Reer Galmudug iyo reer Puntland aru kaalay maaqa, waayo hoggaamiyaha reer Puntland aabbahaydu reer Galmudug. Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee Galmudug, Maymuun Geyfina, oo iyadana ku dheeratay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo reer Mudugow, farxad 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 farxad, nolaad iyo duulaan iyo qalab aruusi wax badan baan u diyaar garownay. Waxaan taaganaa iscafis, yaa mudnaantaas iskale isdhexgalka, yaa ajirka sida kale dhalinyarada naftikee dhalinyaro cusulaata ama kasaas dhaa dhalinyaradan ka mid ah loo gaaday. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee iscafis, walaalayaal, saraakiisha, ciidamada qalabka sida dhammaantiin, waxa lagu farxa ayaan haysanaa qabyaaladii iyo cudurkii iyo colaadii hadda aynu ku bedelanay iscafis. Waan ku faraxsanahay, waxay ila tahay wax la sameynlaha oo ka kheyr badan ma jiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay dhalinyarada isdhexgalka ama dhalinyarada madasha ama dhalinyarada noocso ay yihiin, ilaahay waxaan ka baryayaa inaa mustaqbalka waddanka noqotaan, waana noqonaysaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada. Waxaan umaleynayaa inuu ka yara duwan yahay mawaadicdii hore aan arki jiray oo bulshada isugu imaan jirtay. Waa mawduuc ama program la yihaahdo cafis, oo ah maalinta loo asteeyey cafiska ummadda Soomaaliyeed, oo ah ay maalin ay horseedeen ama ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu shaqaynahaya bulshadooda. Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad u bogaadiyo mid kastoo iska lahayd fikirkan iyo talaka dhiibatay gudaadma yahay dhaqaale iyo murug iyo maalba gelisay. Runtii aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa caawinta ku halkan aan joogno. Waxa aad u lahayd maalkan idiin soo agaasintay barnaamijkan madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, oo aad la socotiin hawlaha iyo shaqada ay gobolka ka hayeen. Runtii aad uma dheeraan doono oo faahfaahinta waxaan qabanna iyo waxa aanu hayno oo sida mudasaalka dhambaaliyiriya shaqooyinka anagu aan hayno bulshada way la socotaa. Kulankan waa kulan iscafis ah oo aan ugu talagalnay inta badan inay bulshada isugu timid iyo awaliyaanta iyo dadka baahnayd inay yeeshaan oo nagu nafsadeena aan ka bilowno. Marka horeysa, ilaan waxaa la rabaa wixii dadka aad u sheegaysid adiga inaad kasoo bilowda ayaa la rabaa. Marka haatan wax badan ka sheegi mahayo marxaladii kala duwaa aan soo marnay, caqabadihii aan la soo kulannay waqtiga oo gaaban awgiis, laakiin shaqooyinkii iyo hawsha ay madasha qabatay wax badan ayaad kala socoteen. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Mudugba ay ilaahay darti isku cafiyaan mashaakilkii iyo dhibaatadii tirada badnayd ee ina soo madhayna aan iska ilowno. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, oo ku dheeraday in ay munaasabadda ay tahay mid ay dhalinyarada inta badan ay kaga hadlaysay cafiska iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada ay ka shaqeeyaan iyadoo fowdda inagu soo haysa 1 Luulyo, una dabaaldegaan iskuna diyaar gareeyaan munaasabadda 1 Luulyo. Laakiin meesha laga gelinhayo la isma waafaqsanaa, oo waxaa laga yaabaa xaggee tiroojisiinta xaggee kaga jiraa iscafisu. Laakiin waxaan oo been ahayn oo aad iyo aad loo soo dhaweynayaa atmosfeer fiican, bay-ad wanaagsan oo lagu wada hadli karo abuurayaa. Haddii mar ilaa hal iscafiyo
ilaahay intiisa uu ku amaan waan rabaa cafiska wada qaadanaynaa waa barnaamij muhiim ah in halkaa laga sii wada la rabaa oo arrintu aysan xamaasad kale noqon فيصل علي إبراهيم فيصل ودني تلفيشك عالمي كونفور قلبات قال كعيو